وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إلهي بقى محل سكوك إن كان ما تهلكن إنه وجهنا حول إنه حكم قبل إنه مدارك هذا إسحاق أحمد بوربا عرش الصوا هنا إنه دي بحبين كسم إنه رويجا كروكا وعرش كالوي كقاطي مامل كقبل كوه جمري برصاف كقبل كوه قدومية تجمدة إن أسرد وقلب كيجي يعجب كيجي أوردن نوع عاوزي وحنو ما حد نقينا دمان كقيب قاطياش هوشن حنو كل ده يمجع مامل كمدارك وحلاه هي هوشة سيف عنا يود ماني سا إلهي ذكي وحن حيجي دونها هولا كلي أولوجو جد بدونه أحدين تجرانكا إيو بسيد تجرانكا كدي مركو مامل كقبلكو هيرجليه جدية een roadisayo kroonka waxa noqon doonta in howlaha qaybooda dambe lagu dagalo een waxa ku soo dhaweynaya hadda gudoomiyaha degmada een asirta oo ku hadli doono een Haaj Muumin Jaama onkii hadan isaad ay robot boorama ee dibna waxa ka socota dib habayn taa waxa ma garanaysa xilkeeda qaaday barasaabka iyo maayarka magaalada anaguna sarda waxaan u taagnaa wixii danguuda dhamaanteed meel kasta wax laga qabtay markaas sidaas aan uga shaqeynaynaa arinta socota waa dib habayn laakiin garoonkan kulli wuxuu u baahan yahay dadka iyo dawladda in laga shaqeeyo sababtoo ah garoomada Soomaaliland badankoodii waa dhamaad hargeysa waa dhisan tahay berber waa dhisan tahay burcaan imika gacanta lagu haya waa fay safraad sagu marka haday tahay wasaaradda airportka ama wasiirka dowladmaadka iyo haday tahay magaranaysa Soomaaliland oo dhan waxaan iclaaminaynaa sidii loo dhisi lahaa si degdeg ah in hawlihiisa loogu talagalo community ahaan ama sarda ahaan ama goolka awdal dabada iyo guddo anaguna diyaar baan u nahay iyo awdal iyo salaalba waayo garoonkana uu weyn garoonka uu ku yaal goboladan ma jiro marka waxaan doonaynaa tixgelin gaar ah in la siiyo arintiisa la yar dadajiyo xoolihii waa soo gelayaan inkastoo maareeyuhu noo sheegay in halkan lagu sameynayo imika xoolaha laga xidhayo oo u socdo dhismihii magaraasa xoolaha laga xidhayay dhismihiisii kale dhiskana insha allah inuu raacaan rajaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam awalin ilaahay baa mahad leh mahad ilaahay ka sugo halkan waxaan uga mahad celinaynaa barasaabka gobolka hay-adda asirada bahda saxaafadda hogeyaha dowladda hoose ilmaanada golaha deegaanka iyo shacabka waxaan ku salaamayna salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdigeed maanta waxaa ka socotaa garoonka hawl shaqo oo nagu nimidnay shaqo maalmeedkii degmada mid ka mid ah oon kormeer ugu nimidnay aniga iyo barasaabku run ahaantii waa shaqo loo baahnaa waana bilow garoonkana looma qodna cidnama maqnay dadweynaha buurama ayaa laf dhabar u ah inay wax ka qabtaan inagu markaan isku tashano ayaan dowladdeenna wax la hortegi karnaa waxa laynooga baahan yahay inaan isku tashano sida reer caba iskugu tashadeen degmooyinka iyo gobolladu way tartamayaan marka waxa loo baahan yahay inaan ficil la nimaadno oon tartan galno oon balsadan isku dhaano oon garoonkiina wax ka qabanno taasi waa naga dardaaran dowladdana waxaan leenahay waan isku tashanaynaaye ciddaan wadnaha ku samaynaa waa madaxweynaha qaranka run ahaantii garoonkani in wax laga qabtaa muhiim bay u tahay gobolka awdal dadweynaha ku nool marka hadal badan dee kulliita waxba ma tara wax walba way noo muuqdaan waxaana loo baahan yahay inaynu sidaa isku dhaano wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gobolka awdal iyo gobolka salaalba garoonkan waxaa hadda ka socdaa shaqo wax laga qabanayo reerweygiisa oo ay wado qalabkii hay-adda asirta ay wadaan oo dowladda hoose ay maaragtay la kaashanaysa
fiican insha allah ad yaani soo firsan doonto. Intaa markaan ku tagno waxaa kaloo arkaysaa halka yaalo waa qalabkii garoonka lagu xayndaabay. Bari dhoweydaan nimid halkan waxaan maqlay qaar saxaafiyiin ama dhulba lagu boobayay waxba laga qabanay waa la dayacay. Dhul la boobaya ma jirtee danta guud baa loo qabanaya reer awdal baa iskale mustaqbalka inamada maata kunka samada maata boqol kun ee soddonba ee soo sameeya dadka jiraba garoonku ahaanay halkaas. Haddii kusoo durugtay waa iskaga tagay. Garoonka waynu banaynayna waa la hagaajinaya iyadoona qof bil aadan lagu xadgudbiyay. Laakiin wixii dan guud ah si cadaalad oo siman unbaa dadka looga rarayaa. Waxaweye taasi waa halkaa weeye waxaweye dowladda maanta jirta khaasatan wasaaradda duulista maaragtay hogaaminaya wasiirkeeda oo ku shaqeynaysa amarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaweye waxaa qorshaysay in wax laga qabto madaaradan burco oo iminka ay dadkiisu u istaageen oo lacagta inta ugu badan dadka dadweynaha reer Togdheer ee bixinaya iyo garoonkan maaragtay boorame waxaa arkaysaa in xayndaabka in la sameynayo diyaaradihiina iminka lagu soo duwayo haddii mid wax soo siday la keenay si ay tusaale ugu noqoto kuwa kalena noo yimaadaa. Marka waxaynu rajaynaynaa reer awdal ahaan inaynu gacmahaas wada qabsanno iminka guddi baynu u dhisi doonaa garoonka guddi horumarineed oo madax dhaqameedka iyo odayaashu hormuud ka yihiin baynu dhisi doonaa. Guddidaasi waxay ka shaqayn doontaa kow inay sugto dhulka madaarku leeyahay inay sugto oo aan dadka xoog loola tegin marka dadka waayeelkaasi u sugo. Tan labaadna waxa weeye inay maaragtay wixii alle wixii ay qayb kaga qaadeen reer awdal iyaga gacantooda ku dhacdo iminka waxa lacag badan uma baahna madaarka lacag aad u yar runtii ayuu baahan yahay in laamiga runwayga laami laga dhigo. Inkastoo laamiga caadigii kan madaaradan isku mid ahayn haddana wuxuu u baahan yahay in lacag aad u yar buu baahan wax laga qabto. Marka insha allah guddiga dhisno waxaan rajaynaynaa in gobolkan horumarkiisii uu iska gabagabo noqon doono. Wax badan dowladda aragtay waxay dhistay wadadii halkiisii isku xiray ilaa ilaa boorame yuhuntii la tagay intii badnayda xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaystirtay iminkana sardaa waxay yuhuntiedi la tagay inay wadadan boorame ilaa iyo loo yaacdo ay haddana dhisto kilomitirkii barka ugu horreeya waatan laami laga dhigay xukuumaddana kaalinteeda ka qaadatay. Marka reer boorame ay idinku wax la timaadaan waxaan rajaynaynaa in xukuumaddoona wax ku darsan doonto madaxweynuhuna ugu ballan qaaday marka hadalka badan aynu joojinna aynu waxqabsanno marka aynu inagu waxqabsanno ayaynu maaragtay cid kale wax ka sugi karaynaa. Haddii seerus dhaliilo unu raacno wixii wanaagi la qabanayo dan kale loo jeedaa ama dhul baa la boobaya dhulka maxaanu ka dhisanaynaa dhulka waxaanu ka dhisanaynaa umaleyna inay jiraan nin walba dhul baa leeyahay. Marka aynu rajaynaynaa inaynu dhinaca bostifa ka egno dhinaca waxqabadkana dhinaca mediana iyo educational program baa leeyahay marka waxqabadka laga hadlayo dhinac unbu ka socda laba dhinac kama socdo arrimaha siyaasadda la dhinac socda qaarna waxay leeyihin qaarna waxay leeyihin layidhaha laakiin dhinac waxqabad hal milyan baa laga wadaa inu qabanno baa layidhaha marka inu qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.